بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وحن هل كان أتاعنا هاي يدوب بشيء تاي تضرب مانتا ساعدنا أي تاي هل صاحبي نمو وعربنا إن إذا لقى بسنا وربحنا ذا يا حالته هنت يا راب كي بناي وبناه دعي يوحي له ذي طبعا راب كان هرا وقديني إن يا حالة ده هنت نوسوس عطني وان قياسيني وحن إلهي كريجيني نا ينام دو سوامال ميل كسي جوك تبا الله فوضيو دادك إي ساميسان إي ساميسي إلا إي حدا واسيديد بغول يكنتم كنو قف دمشاد وحي غاري سا لباتن إي ساقال قف دادك كبرا كعي وحي غاري أن سيدح بغول يشان شان كنو قف وحن أغنى هاي رنتي قبل دا أغدران إي ساميسي قبل وقبل كجدو جوبلان gobolada mudug ama galgudu galmudug hirshabeelle koofur galbeed dhamaan gobolada dhan way saameys waxay si baan u saameysay deegaanada runtii garbahaaray bar dheere eelwaaq luuq waa deegaanada ugu daran ay saameysay gobolkeeda ay ka saameysay deegaanada ay jubada hoose ka saameysay waa afmadow iyo jamaame deegaanada ay bay ka saameysay waa oo gobolka bay ay ka saameysay waa baydhabo magaalada baydhabo buuraha kaba bardaale qansax dheere deegaanada bokool ay ka saameysay waa xudur rab dhuure deegaanada ay hiiraan ka saameysay waa beledweyne iyo qaar ka mid deegaanada hoostago middle shabeelle waxay ka saameysay jowhar iyo deegaanada hoostago mudug waxay ka saameysay gaalkacyo dhuusamareeb iyo cadaado runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxa ma taqaanaa oo ama degdeg nagu timiday oo aliinadu waxay ku dhacday xilli ma taqaanaa waxa waa degdega maalmahaanay runtii ay socotay waxaan runtii gurmad xoogan oo la sameyn karo intii la sameyn karo ama anagu aan sameyno ama hay'adahan la shaqeeya sameeyaan waxa hay'adda maalinta masiibooyinka u suurta gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay'adaha qaramada midoobe inay gaarsiiso doon degmada luuq runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan waxaan diyaarinay dawo waxaan diyaarinay mana kareeco dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto runtii hawshaas waana haysataa waxaa hadda noo diyaara oo karanto dooman aan rabno inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii baar dheere iyo magaalooyinka lamid a laftikeeda luuq laftikeeda waa lagu celinayaa maxaa yeelay hal doon kuma finno waxaan rabnaa inaan ummadda soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino ganacsatada culimada cid kasta oo runtii aan rabno inay xaaladan runtii nagala qayb qaadato inay nagala qayb qaadato waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdeg ah oon rabno runtii inaan uga gurmano ummadda soomaaliyeed waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda soomaaliyeed ay u dhegan nuulaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maalinta masuuliyiinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maalinta masuuliyiinka ee maamul goboleedyada waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha alla noo yasiro waxaan runtii ku dadaali doonaa inta tabartaynu tahay inaan ka jawaabno baaqida soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaan ummadda soomaaliyeed haiskarab qabato aad iyo aad umahadsantihiin.